waxaa la yidhaha magaalada burco waa magaalo biyaha underground waterka hodan ku ah biyaha dhulka hoostiisa. Biyahaasu waxay ku jiraan iminka qiiroqiiro xumaadaan ama qaraaraadaan ama yaraadaan ama guraan bay khatar ugu jiraan. Sababtu waa maxay? Biyahan waxay ku yimaadeen marka hore buurahan biyo dhaca ka yimaada iyo togan tog ciid buu lahaa, wuxuu dhulka ka sarreeyaa in badan buu ciidda badan ee uu leeyahay waxay qabataa biyaha. Biyahaas kumanaan iyo kumanaan sannadood bay ciidda biyaha qabanaysay hoos u dhacayeen, dabadna dhulka hoostiisay galeen, kuma milyan sannadood bay hoos u geliyeen. Laakiin isticmaalkiina wuu ku batay, ceelashina wuu ku batay. Laakiin inta isticmaalka iyo ceelasha ku batay maaha dhiiladu. Dhiiladu waxa weeyaan ilaa iyo halka magaalada laga soo galo ilaa iyo halka Yurub ku dhow laga baxo, iskuraga ciid ka guraysa. Ciiddii dusha markii la dhameeyey waxaa loo galay gari adag, waan biyaha qabanaynin. Garidii bay xitaa gurayaan iminka oo ay guryaha uga dhigayaan basement. Dabadeedna in yaro wax dheg lagu shubaa hoos u dhaadhici maayaan hadday sidaa ku sii socoto. Waxaa loo baahan yahay khatartii xalay laga hadlayay ee dooxu dhibaatadu keenana waa kamid oo dooxina hoos buu qudmayaa, biyihii hoos u gelayayna way gurayaan. Looma baahna iska rogo dambe oo ciidda ka gurta meesha la yidhaahdo toga. Ciiddaa laga gurayaa, biyihii magaalada way xaalufinaysa. Meelo fogfog oo aada uga fog xagga biyo dhaca ah oo durugsan oo ilaa 20 kilomitir u jirta inay ka soo qaataan ciidda weeye. Laakiin magaalada hareeraheeda iyo dooxa dhexdiisa ay fadaadeeyeen ee maalintii ula 200 iyo 300 iska rogo ciidda ka qaadayaan magaalada lagu dhisaya, arrintaas uma soconayso. Wasaarad ahaan go'aan baanu ka soo saarnay madaxweyne, wasaaradda daakhiliga iyo ciidamada amnigana waanu la kaashanaynaa. Waa la qabqabanayaa, waxaa loo raafayaa sidii dadka loo raafi jiray isku rogoyinka, waxaasoo kala sameeya. Waayo magaalada biyaheeda iyo mustaqbalkeeda oo dhan bay baabi'inaysaa. Idinkuna sidaasaa ula soconaysaan haddii alla ka dhigo. Madaxweyne, waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekha Albani Cabdirasaaq Albani. Usoo dhawaaw Sheekha.